marka walaalayaal shaydaanku asagu in qofka uu lumiyo ayaa shaqadiisa ay tahay subaxiisaad u labisato adiga aad shaqo u aado ama waxbarasho ama jaamacad asagu wuxuu u labisanayaa oo isku hagaajinaya siduu ku lumin lahaa oo wadada kaaga saari lahaa haddaba waqtiga aan joogno hadda anaga oo ah bacda ramadaan waa waqtiga shaydaanka uu shaqaysanayo dad badan baa dambiye badan iska daayay رمضان كما كان لو جيري دad badan baa amal fiican sameeyay oo salaatu leyl soo kacay oo quraanka akhrisanay oo wanaag ku dadaalay dadka wanaaga ku dadaalay oo dambigana iska ilaaliyay waqtiga ramadaanka ahaa shaydaanka intuu xirna marka la soo siidaayay wuxuu isku dayayaa shaydaanka inuu qofka meeshiisa ku celiyo inuu qofka meeshiisa uu ku celiyo oo waxa way dambigii uu sameey jiro uu ku noqdo oo hadana acmaashii wanaagsanaa uuna ka istaajiyo si qofka ugu noqdo qafladiisii iyo xumaantiisii iyo dambigiisana ugu noqdo waxyaabo qaar iyo baan ka sheegaynaa waqtiga waxa way daraadi midda ugu horeysa waxa way shaydaanka yuqnitu min rahmatillah qofka wuxuu ka quusiyaa rahmada Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku leeyahay adiga lagu dambi dhaafaya bal waxa sameysay eeg bal dambiga xasuuso kaana xasuuso dambiyadii aad gasho dhan buu ku tirinaya markaas qofku wuxuu u arkayaa inuu dambi leeyahay markaas wuxuu leeyahay ku dambi dhaafi doono waxa soo dhan baa gashay qofku wuxuu leeyahay war waa horaa gashay bal iskaga jir naxariista allu qofka quusinaya kow mid labaad waxa weeye waxa uu ku sii deynaya qofka naxariista ama gufraanka Allah subhanahu wa ta'ala dambi dhaafida Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay ilaahi waa ghafuurur rahiim wax dhibaato ah ma laha waxaan waa dambiyad baa sameynaysaa wax weyn maba ahanba culimadu markay noo sharaxayaan waxay yiraahdeen waa sagaa'ir weyn ma ogtahay waa dambiyad yar yar salaada iyo weesida ku filan marka waxaan wax dhibaato ah ma laha wuxuu sameynayaa rajada Allah subhanahu wa ta'ala ayuu qalbiga ku weyneynaya naxariista alluu qalbiga ku weyneynaya markaas wuxuu hilmaamayaa cadaab Allah subhanahu wa ta'ala inuu jiro qofka wuxuu leeyahay dambi weyn ma ahan iskaga jir laakiin culimadu waxay yiraahdeen la saghirata ma'a al-israr wala kabirata ma'a at-tawbah dambi weyn ma jiro haddii toobad jirto dambi yarna ma jiro haddii dambiga yar waxa markaas lagu celcelinayo oo qofka uu joogteenayo waxa joogtayso umba qiyaamaha waxa way leedahay dambiga yar yarna markaad badiso uu weynaada asagoo naftigiisa ama midka weyn ayuu ku dhaadhiciyaa ninka dhalinyarada hadduu indhihiisa laabi waayo oo iska ilaalin waayo xaaraanta iyo waxyaabahaas marka dambe zinada ayay ku dhacaya waayo dambigii yara ayuu marka hore badsaday way marka sida daraadeed qaybta labaad waxa weeye inuu naxariista Allah waxa way ku waasiciyo oo ku yiraahdo wax dhibaato kuma soo gaarayaan cadaabka Allah subhanahu wa ta'ala oo ku hilmaamsiyo taana in laga digtoonaada loo baahan yahay waayo qofku hadduu sidaa ku dheeraado waxa laga yaabaa dambiyo waaweyn inuu galo kadibna waxa weeye uu hoog iyo ba waxa weeye u sugnaado